hoolka shirarka ururka iskood ee ku yaalla magaalada Laasanood ee Saaka lagu daafuray ololaha talaalka cudurka jadeecada oo si degdeg ah u fulinaysa hay'adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. Waana furitaanka ololahani ku lamaana olola ballaaran oo isagana lagaga hadlayo shubanbiyoodka ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo Buuhoole. Ololahan ayaa waxaa mid ay ka soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee guud ee Soomaaliland, hay'adaha UNICEF iyo WHO iyo dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Laasanood ee xarunta gobolka Sool iyo ururka iskooda mas-uuliyiin ka socday. Emergency ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNICEF waxay qabanayaan kampayn hordhac ah oo ay ugu talagaleen in caruurta 5 sano ka yar ilaa 6 bilood wixii awoodaha iminka la hayo la sii geliyo, maadaama kampaynkii weynaa uu dib u dhacay. Sidaa daraaddeed caruurta lagu daahfurayo saaka ee talaalka u bilaabmaya waxa weeye caruurta jirta 5 sannadood ilaa iyo 6 bilood. Way shuban ballaaran ayaa ka jira magaalada hareeraheedu ka jira oo gobolku hadda ka bilaabmay. Waa ogtihiin Goljanno inay ka jiraan xaaladda sastara oo aad iyo aad shubanku u afargareeyey. Weli dhimashadii soo socota saakana uu dhimanayaa Buuhoole, waad ogtihiin gobolka Cayn isagana disaster weyn baa ka jira oo aan wax indhaha laga qarsan kara ahayn. Tuulooyinka kale gobolka aad buu uga bilaabmay. In marka aynaan sugin reer Laascaanood la sugin inuu ku bilaabmo oo xanuunka magaalada ka bilaabmay inaynaan sugin, laakiin iminka talooyinkii lagaga hortegi lahaa iyo sida wax looga qaban lahaa hadda aynu ka heshiino nimada ah waxa la talaalaya waa ubadkeenni. Cabdikariin Nool, Soomaali News, magaalada Laascaanood. Oo aqal walba way garaacayaan oo meel walba way taagan yihiin in lala shaqeeyo, gacan la siiyo guddiga xaafaduna qayb weyn ka qaataan. Taas waa talaalka oo daafurkiisu uu yahay maanta aynu daafur xafladan iskugu nimi. Kolley waxaad maqlayseen Buuhoole iyo Goljanno baad maqlayseen oo shuumbiyood ka bilowday. Shuumbiyoodku wuxuu ku yimaadaa nadaafad darrada, ku yimaadaa nadaafad darrada cuntadoo la karkariyo, biyohoo la karkariyo, haddii labadaa la maro suuligoo la isticmaalo, suuliga marka la nadiifiyo, marka la isticmaalo la nadiifiyo, iyo deegaanka guriga ka wareersan qashinka laga ururiyo. Shacabka intaas aynu gudbinayna. Dhulka 4 gobol bay ahayd in laga shaqeeyo ay ku jiro gobolka Sool. Dalkana annaga dalwada saingareeyey abaabul baa laga kala shaqadu si fiican baa usocotaa. Dadka laga talaalayaana waxa weeye 6 bilood ilaa 5 sano. Kalaqaadu waxaa la ogaaday inay falxal la-aantu keento. Kolka waxaan ku buuranayaa inay ku buurisaan dadka dadkeena u sheegtaan inay wax katay sameeyaan, hadday masuul talaanayaan, hadday cunto diyaarinayaan, iyo hadday ilmo jarsinayaan, inay gacmaha saabuun ku dhaqdhaqaaqaan, saabuun ku maydhaan, dabeeto wixii inta haddii saabuun la waayana ay sameeyaan dambaska ay xadima sheegayso kale. Meesha la yidhaahdo Goljanno hadda uu ka bilaabmay shaqo fiican bay ka qabtay wasaaradda caafimaadku, runtii way kontrolan meeshii. Waxa ugu muhiimsana marka xanuunka la yimaado waa in la control. Xataa waa xadiis rasuulka moogta meesha uu ku dhaco qofna yuu ka bixin, qofna yuu soo geli, waa xadiis rasuulka. Marka meesha waa inaan waxba ka bixin, waa in booqashada la yareeya. Dadkeenan hadday madax noqonahay, hadday shaqaale tahay, hadday cid kale tahay, dadka booqanaya ha yaraadeen, dadka ka soo baxayana meeshooda ha lagu hayo. Sidaa uu sheegay bilana meel ku dhaco yaal reer ganmarba meel haloola isbitaal loola cararin. Xanuunadan hadeer muxuu ahaa dilaacay waad ogtihiino jadeecadu magaalada Mudabow kusoo jirtay oo waana xarun faafo oo waxa laga yaabaa reer qura inuu 3 ciyaar inuu kaga wada dhaco. Dee taa talaalkii baa lanoo bilaabayaaye dadkii inaan ku wacyigelin iyo xaafadaad ka timaadeen, taasi waa taayana. Halkan kale booyadoo kale ceelo dhowr ceelo magaalada laga dhaaminaya, dhowrkii ceel waxaan doonaa inaan iska dhigno. Hadhow haddii booyadaasi mutaharaana waxa laga yaabaa inaad tiraahdaan biyihii baa nalaga og joogsiyay oo abaar jirto. Waxaa jeesanaya waxaan ayaa halkaa Faridiin u dara ama Cali Barre dara ama ceel kala dar. Hadhowna idinkii buu idin dhaaminaya. Sadaqadii baa ka hadha. Jiila bari sadaqadii dariskaaga sii. Taasna waa dardaaran weyi. Aan iska warhayno xaafadaha ka warhayno. Ajar wakiilisa xaafadaha markaa ka warhaysaan. Guddida xaafadaha tihiin baahi badan bay ogtihiin. Aan dadku ogeyn. mid baahan bay ogtihiin. War soo sheega hadda wax ka qabanro halkaa reerba ku baahan. Dee waa qofka 19,000 iyo halkiisa doorba bixin karayaa. Cabdikariin Nolol, Somali News, magaalada Laascaanood.